waxaa maanta halkan noogu soo gabagaboobay shir hal maalin ahaa oo ay ururada bulshada rayidka ay la yeesheen guddiga loo xil saaray wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya oo ay magacaawday dowladda federaalka. guddigaas oo 5tii Oktoobar haddana qadeen la magacaabay intii hadda uu jirana inoo sheegay inay howlo badan dhinaca cilmi baaris ay sameeyeen waxaanu garanay haddana ururada bulshada rayidka inaan kulan la qaadano si loo dardargeliyo arrimaha wadahadalka Somaliland iyo Soomaaliya. marka waxaan rabaa inaan halkan idinka aqriyo qoraal ka soo baxay shirka oo maanta halkan lagu soo gabagabeeyay taariikhda oo maanta ay tahay 22 bisha December 2019. waxaa shir wada tashi isugu yimid xubno ka socda ururada bulshada rayidka Sonsa iyo guddiga loo xil saaray wadaxaajoodka dowladda federaalka Soomaaliya iyo Somaliland si ay ururada bulshada kaalin mug leh ugu qaadan lahaayeen wadahadallada bilaabi doono haddii ay bixidmo. waxaan ogsoonahay in wadahadalladan dowladda federaalka Soomaaliya iyo Somaliland ay istaageen sanadkii 2014 annagoo dareensan in arrimaha hakadka geliyeen ay sababo badan lahaayeen oo saameyn ku yeeshay bulshooyinka Soomaaliyeed. haddaba si loo xoojiyo wadahadallada waxaa laga maarmaan ah in wadahadallada aanan lagu koobin dhinaca siyaasadda balse la ballaariyo oo qeybaha kala duwan ee bulshada ay ka qayb galaan. ugu dambeyntii kasoo qaybgalayaasha ka socday ururada bulshada rayidka iyo guddiga loo xil saaray wadahadallada dowladda federaalka iyo Somaliland waxay isla garteen arrimaha soo socda. kow inay tahay laga maarmaan in dib loo bilaabo wadahadallada dowladda federaalka Soomaaliya iyo Somaliland in kulamo joogto ah ay guddiga la yeeshaan qeybaha kala duwan ee bulshada ka kooban tahay si xog ururinta u noqoto mid xog fiican loo helo, in laga fogaado tallaabo kasta oo keeni karta xasaasiyad isla markaasna caqabad ku noqon karta in wadahadalladii ay soo socdaan ama ay bilowdaan, in isku socodka iyo arrimaha isku xiri kara bulshada sida ganacsiga, horumarinta mashaariicda iyo ehelnimada aan culays siyaasadeed oo dhinacyo oo saameyn ku yeelan kara aan la saarin. maxaa yeelay dadku ehel waaye waa isku socon karaan, bulshaduna waa isdhex martaa si taa loogu gudbano in aan culays siyaasadeed aan la saarin ama la siyaasadeen. ugu dambeyntii dowladda bulshada rayidka iyo guddiga wadaxaajoodka dowladda federaalka Soomaaliya iyo Somaliland waxay u mahadcelinayaan dhammaan kasoo qaybgalayaasha shirka iyo warbaahinta madaxa bannaan